taageerayaasha ururka siyaasadeedka horseed ayaa hiirtii hore ee saaka isugu soo baxay xaafadda Daalo, gaar ahaan diirka cadan tegay ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo halkaasi ku soo bandhigay cududa taageerada ururka siyaasadeedka horseed uu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. waxaanay goobtaasi ku muujiyeen cududa taageera ay u hayaan ururka siyaasadeedka horseed uu hormuudka ka yahay Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. intaasi kadib, guddoomiyaha ururka siyaasadeedka horseed oo madasha ka hadlay ayaa u mahadnaqay taageerayaasha cududooda ku soo bandhigay magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag. muujiyey saaka halkan ugu soo muujiyey, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. waa waxaanu idiin ogaan doono, waa waxaanu isugu soo noqon doonaa hawshino mar la dhowaa. ciyaar wageli dambe way noo socotaa. waan aad iyo aad baan marsataxaad idinku mahadnaqayaa. waanaynu isu soo noqon haddii Ilaahay yiraahdo insha Allah. maxamed cali aadan, telefishanka Star. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.